El que está caso Galena, deme el caste. Lucho Chinoyo. Soo dhawaada walaalayaal, dhinacan kale ka soo galay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo urra. Soo urra. Soo urra. Sorra valada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليل سيد وكسونتين ما أنت با فيسبوك إيه كلام قصة قلي على الديد والنبديد فالمرة حالة دوس كم أنت أجرا هذا النبديد تي في قصة قل واي وحن قصة قلي النبديد عمر بن قصة قلي على الديد والنبديد بن قصة قلي أول ببلو واي وحن قصة قلي جرا دين عن ولا ليل سيد أمر كان دفنو ورر كان يعني نوح ويجان أرمي قلبات كقصي سعنينا قلبات كسيد وكسونتين دت كني وال حسوقي وال دمي وال جمادي dagaalada socday dagaaladii socday iyo dadkii isur taagnaa sidaad ogsoontiin magaalooyinkii marka la doonay in la soo xirreeyo wadaadal baa bilaabmay wadahadal faa'iido lahayn oo faa'iido nagu oolin ayaa bilaabmay Soomaalidu markay meesha isku yimaadeen saddex dhinac lama oran karee dhinac ku dhaata iyo Soomaalidu sidaad ogsoontiin dawladda federaalku iyo odacaligu waa af ku dhaata madama dhagax hadii lagu soo tuuro oo dhagaxu kugu dhaco haddaad dhagaxa qabatid oo ka tiraahayd maxaad igu soo dhacday dhagaxu kuma jawaabi karayo ee qofka kugu soo tuuray ayaa ku jawaabi karay sidaad ogsoon tihiin dadkan waxaa laynaya waa dowladda federaalka dowladda federaalkuna way caddaysatay xuduudadoo dhan inay Soomaalida ka saarto siiba gobolka city lama rabo inuu ciise amba dad Soomaaliye inay xuduudan tagaan say doontaa hata waa la xasuuqi lagamana hadlayo idaacadna lagama soo sii daynayo sidaad ogsoontiin canfartu waa nibaray canfartu dadka iska celiya maaha canfartu waa dad baramageedada iyo ciyaalka iyo waxa qowracda walaalayaal sii sheer gareeya dhinacan igama baran baan ka filaa sii sheer gareeya walaalayaal isgaarsiiyo videoga haba sii haato shirkii waa lagu kala tagay nin la yidhaaho injirle maxamed shanle oo meesha loola baxay injineer محمد
waa ninkan. Ninkan aad ogsoontihiin waa ninkii markii shirkii Hawash lagu galay lala xaday. Ninkan waa ninkii lala xaday, waa ninkii laga yidhi dhulka saxeex. Ninkan aad arkaysiin maaha nin Ciise, nin ogaadeenana maaha. Wuxuu yahay haba yaraatee lama garanayo, adigu waa Soomaali. Ninkan tusbax weyn buu qorta ku qaataa. Ninkan aad arkaysiin oo dhalinyartu ka cabsista. Ninka waa ninkii lala hadhay laga yidhi waa dhulka saxeex maxaa kaa galay. Saad ogsoontiin toddobaadadan shir culus ayaa laysku hayaa jigjiga. Odayaashii dhaqameedka, oo siiba gaar ahaan odayaashii Ciise Soomaaliyeed iyo Soomaalidii kale oo garab taagan, iyo maamulkii jigjiga. Maamulka jigjiga oo leh ciidanku waa ka soo baxaan saddexda degmo ee dowladda federaalka lagu wareejiyo. Soomaalida oo leh wax lagu wareejinayo haba yaraatee ma jiro. Haddii maanta saddexdaa degmood waa bilow ee lagu wareejiyo, baritoolana jigjiga imanaysaa iyo waxay imanaysaa dhulkaa kale ee Soomaaliyeedu la guuleed mooyaane inaan la qaato. Waa la isku diidan yahay. Haba si haato ciidankii sida nii sheegayna qarba Ciise hareereeyey raggii ku go'naa meesha oo ku rag gaadhaysa oo haab dhan yihiin, haab dhan sargaallo reer Jabuutiya. Reer Jabuutiya labaalayaal saddexlayaal ay yihiin. Ilamaa iminka meeshii kama soo bixin ee ciidankii way soo biirsanayaan. Marka maxay dee ciidanka new booliiska meeshan u joogo? Maxaa amar loo siin laayo inay magaalada galaan, ay magaalada qaataan? Maxaa gorgor keenay markii kunkaa rag meesha ku go'een? Maxaa inay dowladda federaalku tiraa shir baan iskugu imanaynaa qarba Ciise la qaban iyo cadeyti la qaban? Gawaani markay shicibka Ciise iyo ciidanka new booliiska iswata markay dagaal ku qaadeen, waagu wuxuu ugu baryayba ciidamo federaalo meesha ka dagaaltamayo canfar bahayn. Marka wuxuu Ciise u sheegayeen Ciise dadkan Soomaaliyeed iyo xaq u noqday. Marka hore waxay moodayeen inaa la iska hadlayo, inay dadku iska hadlayaan. Ee dadku iskama hadlin waa dowladda federaalka, waagaa u baryayba. Marka siday sheegayaan waa si qurux badan ciidanka new booliiska. Dadka video kama soo duubayno iyo yidhaheen iyo maamulku walaalayaal video inaana kasoo duubtiin maa, sida iyagu sameeyeen oda caligu inaa samaysiin maa. Oda caligu iyagaa videoyaal soo duubay iyagoo dadkii qurquuracay iyagoo hablayar qaadanay, waa waxaan adduunka iminka ula tegnay aan tusayno genocide-ka, maadaama inaku sidoodaayo kale sameynayna ragga meesha ku go'ana shaqsi naf shaqsi dadkaygi sidaa ugu maaday 500 iyo in ka badan gaarisa qof haba yaraatee nolol kaga baxay meesha inuu jirin walaalayaal. Maxaa la yidhaa qaniinjiba qaniinja ka fujisa? Marka maxaa dee sida Tigreega walaalayaal, sida Tigreega ninkan Mustafa Cagjar iyo xukuumaddan hadday dee sida Tigreega u dhaqmeen, Tigreega u fiirsada, magaalooyinkooga xamashadu ka qabsadeen, maanta iska daaya caasimadii bay hareeraha ka joogaan ee laba cisho lagu dagaaltamaya. Laba cisho hadduu Tigreegu maanta caasimada qabsado, maanta ilamaayo beri hadduu caasimada qabsado, Itoobiya isagaa maamulaya. Innukuna qarba Ciise ayaa kun ciidan oo ku go'an hareeraha ka joogna ilamaa iminka naga leedihiin. Maxay sidan tahay? Welina waxaa la yaab leh Soomaalida tegaysa Hawash amba dowladdan hadda soo dhammaatay la gorgortamaya, dad City kasoo jeeda maaha, odayaashii City kasoo jeeda maaha, waa dad la garanay. Gobolka waxaa ku tartami karaya amba ku maarmi karaya dadkii kasoo jeeday ina aadan alaala la kaxeeyo odayaasha dhaqameedka ee Ciise ee gobolka kasoo jeeda inaan la kaxeeyo weejaan, ay hortagaan dadkan. Hadal jilicsan iyo nin calooshiisa la ciyaaro Injirle Maxamed Shanle noocan oo kale inaan laga yidhaa oo lacag baan ku siinaynaa xisbiga waxaana ku jirtaa maxaa haydeen Axmed Abi, xisbiga Axmed Abi baa ku jirtaa ee saxeex, ruuxa wax la qaadan karay maaha, waxa wax la qaadan karay maaha. No. Marka waxaan ka codsanaynaa odayaal dhaqameedka, ummadda Soomaaliyeed ee Nabadi TV dhageysanaysa, annagu waxaan rabnaa dadkayagu inay na matalaan baan rabnaa. Bal waxaan doonayaa intaan waxa u gudbin shirkii kasoo baxay Hawash, oo dadkii inaan dhageysiyo. Iyo waxa kaloo la yaab leh qurbahana la joogo, lacagaha la iska ururiyey, dadka masaakiinta inaan loo geeyo la rabay, odayaal xeebaha ka yimidaa jira, xeebaha nooga yimidoo Ciise oo guriga ugaaskaba ka baxeen, siiba xariirad meesha la yidhaahayo Cabduqaadir iyo xeebahan kale ka yimid lagu hayay iyo meelaha siilacay oo guriga ugaaska fadhiya laba sano. Adeer maxaa ka samaynaysa guriga ugaaska? Ummadiiba lacagtiiba dhaafisan, dadka masaakiinta lagu caawin lahay orod xeebihiin iskaga noqda, oo dhulkiina idoorkiiyo gadabuurku nagu haystaan dhulkiina ka hadla, ee dadka iskaga taga.
aad iyo aad bal walaalay codadkii ka soo baxan doona inaan dhageysiyo sheerka ku sii qabta nacalla sheedan ku yaalla codadkan doonaya inaan dhageysiyo yar suga. Okay, bal codka ila dhageysta wixii ka soo baxay meesha. walaalay codadka waxaa dan uga leeyahay inaan dhageysiyo waxay ku leedahay dowladda federaalku ninka noo turjumaanayo annakaasina hubka inay dadka xoolo dhaqatada ee laayaan cafartu amba oda caligu saddexdan degmo way qabsan kari waayeen markaa waxay dhaliileen inay jabuuti dagaalka ka dambeysa. Hadday jabuutidan la sheego iyakay hub siinaysaa, iyakay gaadhiyaal siinaysaa, iyakay wax waliba siinaysaa, xataa dadkii soomaaliyeed ee nagarab joogsaday u hadlayay ee joogay qurbaha iyo kuwii afrika joogay soomaalida u hadlaysay dowladda jabuuti baa telefoonka u wacaysa hadideysa wax kale iska daaya. Marka sheekada waxay ku caddahay aan doonaynay dadka qaarkood inaan u caddayno, dadka qaarkood iska wala dhigay aan talagtiyeelo war waxaan dowladda etoobiya wadata u fiirsan odacaligu walaalayaal. Markaan anigu leeyahay waa dad cawaana, waa dad diin islaam haysan, waa dad mareyto ku dhasha. Dadka qaarkood waxay yidhahaan nabadiid oo ay tamaa maalintii qarba ciise dadka xasuuqeen iyay majoritygii la soo hadleen oo kulleen waxaa sheegaysa waa run. War canfartu amba odacaligu waa dad cawaana, dadkan dad lala noolaan karaymaa. Dadkan ciisaha waqtigii ay dagaal ku soo qaadeen 4 sano horteed, wallahi anigu waan walwalayay. War dadkan masaakiinta ayay laynayaan, waa dowlad dhan oo kelin canfara ayaa dadka dagaal ku soo qaaday. Anigoo walwalaya ayaan maxamed cawaale wacay, war dadkeena way laynayaan, dadkeena maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi maxamed cawaale ma taqaanin meesha anaa kaa yaqaana buuri. Ragga hadday haystaan waxay isku daafacaan, wallahi samaari nabadiid oo qabsanayaan digey. Kuwa ha walwalini, tolkeen hau dadaalno lacagaan u ururno. Da waxa waqtiga ay tusay kelmadda ayuu qoyan maxamed cawaale geer, waqtiga ay tusay 4 sano oo dhan bal inay yihiin derbi soomaaliyeed ciise 4 sano oo dhan jabhadii canfarta dowladdan oo kelin oo canfara wada caliya ayaa dadka waxba ka qaadi waaye ilaa maay markii dambe dowladda federaalku xasuuqda. Waxaana waaniga dhegiina nagu maqashiina dadkan inay cawaan yihiin oo diin islaama haysan ee barbaar yihiin, ee ciyaalka qowracayaan, ee haweenka qowracayaan, eena kubsanayaan. Waqtigaana tusay u fiirsada tikreega imika deegaamadii ee axmaarku ka qabsaday intay ka saareen bay deegaamadoodii qabsadeen. Tikreegu markuu soo galo dhulka axmaarka, dadka ma laayo, shicibka ma laayo, dumarka ma kubsado, waxba ma kubsadaan, bas way u qudbadeeyaan dowladda Itoobiya noqonayna, cadowga axmed abiy qotigaabaan ka saareynaa bay yidhaahay. Tuulo waliba saabay ku qabsadeen, raggoogii intay jibiyaan iyay tuulo waliba qabsadeen, barmageytadii, ciyaalkii, haweenkii waxba ma kubsan. Odacaliguna intay soo galeen waa 9 jir, odayaal 9 jir ay qowraceen, iyo ciyaal yaryar iyo hablo yar bay kubsadeen. Markaa nin sheegay dadkan inay yihiin cawaan, dad islaam ahayn, diin haysan, waa dadka noocaya. Magaalada Jabuuti la yidhaaho kuwa siyaasiyiinta isku sheegay, bal u fiirsad kuwa siyaasiyiinta isku sheegay, waxbaan barnalay iyo qurbaa ka yimid sakhraan in axmed diini, bal waa sakhraan axmed diini, waa odaygii dhintay Allah naxariistay abiy. Halkaa intuu soo fariisto
jabuuti isagoo jooga dee rag ma joogaan jabuuti anagu haddaan joogi le waxaa ma qorqorayne jabuuti isagoo jooga ayuu kusoo qoraya saddexdaa degmooyina la qabsado haddii kale ciise way nalaynaya kuugooga wax bartay aan anagu ilbixnay inta jabuuti nala joog aan dhar u xidhnay qarniganba ka qaawayna afarto iminka video haddaan nituso facebookgaagaba iga blograynaya waasaan ugu soo geli kari waaye ee nabadii t v marka ma doonay taswiira inaan tuso waxaad ka arki karaysin baashadaaga dumarkuugu saaba u qaqaaweyn annakaa dhar u xidhnay annakaa ilbaxaadda barnay annakaa diinta islaamka barnay xataa hadduu jabuuti ku dhashuu ku weynaadana aqliga kuwaabuu leeyahay barbaarinta dad haweena inaa la laayo annaku ciisa haddaan dhulkooga qabsanno taariikh ka taariikh dadna ma layno ragga umaan dilnaa ragga dee rag baa laysaya waa layska celiyaa waan isdaafacnaa mee dumar iyo ciyaal ciise weligood ma dilo neva iyakuna waa ininkii arkay sagaashan jiro iyo qurquureen marka aniga iga caymaha walaalayaal ee qalbigaaga fura adigaanii dhegeysanaya dadkan waa dad barbaara waa dad nuucaaya inaan yaroo yeman ka yimid oo carab alcabiida iyo ku yaroo cusbayaan oo ka yimid boorami iyo hargeysa oo awowyaasho dalka usoo shaqo tageen dalka usoo shaqo tageen yaa doonaya adigoo desiyeek lacanfar lala noolaanba wadacali inuu kaaga sheekeeyo war yaa la jirsiinaysin awoyaashiin dhinacan waxu yimaadeen shaqo saan anagu canada ugu imanay inaan shaqaysano dadka iga keenno iyo aabayaashiin iyo awoyaashiin jabuuti u yimaadeen siday u shaqaystaan annaga canfar halkeed isku baran lahaydeen canfar ma hargeysa isku baran lahaydeen canfar amba wadacaliga amba boorama isku baran lahaydeen amba yaman halkeed isku baran lahayd annagaani barno ciisa annagaani barno ciisa marka afkaaga hayso walaaleel taa markaan ka baxo wadacaligu waa nuuca waxaan doonayaa inaan idhegeysiyo amba nituso dadkii dhaawacsanaa dadkii la gumaaday ee dhaawacsanaa ee jooga maxaa aadeen hargeysa maxaa aadeen maxaan idhaha jigjiga walaalayaa lacagaa la ururiyaa baa layidhi dadka masaakiinta lacaga loo diraa waxaba yaraatay dadkaa loo dira ma jiro anaa codadna dhegeysiini dad waxaa jira shiciba oo rasaasihii kusoo dhaceen aada ogeydeen dhakhtaro kala nooca inaan anagu dadka nabadii t v shicibkiisa ugu geynaynay maxaan idhahaa aan ugu geynaynay maxaa dhakhtarada lacago sida loo daweeyo 7 qof baan helnay 4 qof waan ku guuleysanay inaa dhakhtarka laga saaro 3 qof baan ugu haray 3daa qofna insha allah hadduu ilaahay idhaha waan ku dadaalaynaa dad badan oo waxaa jira dhaawacii la keenay laga soo qaaday qarbaciisa oo jigjiga ku nool jigjiga ku nool oo dhakhtarada jigjiga jooga wasiirka caafimaadka ee kilinka soomaalidu waa nin ciisa hadda dadkiisaana tusaysa u buraadaysan yihiin dadkan lama daweeyo eeg dadkan lama dhido xabadaha ku jira eeg xabadaha dadkan ku jira xabadaha dadkan ku jira dad la daweeyo maa waa dad dhibaataysan waa dad dhibaataysan dad la daweeyo maaha dad la daweeyo oo la daweeyo maaha markay yimaadaan dadka dadka daweynaya waa iskaga socdaan iyaka way dhaafaan waxay daweeyaan uun maxaana idhahaa qotidii iyo axmaarka bal markaa waxaan doonayaa inaan idhegeysiyo wax pruufa hadal faa'iido ma sheego ee pruufka iyo maqalka ayaa faa'iido sheega bal dhegeysta codka dadka meesha jooga way mahadsan yihiin waxa ugu wacan oo dhiba shicibka intaa oo qofka halkaa kusoo dhaawacantay gobolka waxaa halkan ugu xun laba qaybood baaba ugu xun labadaa qaybood qofkii dhakhtarka la keenay ee iska jabnaa oo bil jooga oo bil jooga oo weli la kabin qofkii xabadda ku jirtay xabaddii ay sun leedahay oo bil jooga oo xabaddii weli laga saarin oo kuba tagaya oo dadna sidaan u dhex joogo ayaan taawan kabi doonaa uu leeyahay oo dhibta ay haddana soomaaliya oo dhan ay u dhinnayn ay ciise ahaan gaar u tahay ayaa bulshada ugu dhan oo bulshada halkan ku haysata kamala-aan baa ka kowaa waxaa ku xiga qof allaba dhaawaca lacag uu leeyahaa layidhi qof lacag la siiyo ma jirto halkan dadka jooga unbaa lacagaa iska qabaa layidhi qof allaba dhaawaca lacagaa looga soo diraa baa layidhi dabadaha lama arko odayaa halkan mas-uuliyada unbaa dadka halkan ee dadka way kabayaan laleeyahay ayaanba yimaada ayaantaa kale lahaatay waxay kabayaan 2 qof amba 3 qof oo amba soomaalidaa kala amba oroma iyo kabayaan qofka ciise ah ee gobolka sitiga ka yimiday ee dhaawace amba daawactiisa ahaada amba xabada ku jirto amba xabada ku jirin ee la fishaban tahay waa bil inuu joogo qofka laga yaabaa inuuba intuu intaa bil oo muddo uu joogo inuuba dhinta laga yaabaa dhibtaabaada ciisaha ugu wacan aniguna da waa iska fiicanahay aadaw waxaa
dharka loo soo dhiibay lambarkiisa waad noo soo diraysiin. aad iyo aad waan ka walaalayaal malqaya hawl lacagii la warrunayay kuwii Ottawa maalintii joogay daansayay meesha isku yimid ciiso bulde papapapapa aw war aw lacagii dadkiina u ururseen halkay marteen lacagii dadkiina loo ururiyay halkay gaadheen ugaas baan u dirnayaa lacagaa inta dadka ka cunaan bay kuleen weli indhaaday ugaas baan u dirnay ugaaskii baa lacagaa ururaya ugaas maxayaa lacagaa ururaya war isla xishooda ilaahay ka baqa isla xishoodo ilaahay ka baqa waxaad ku sheekeynaysiin wax fiican maa ee dadka masaakiinta sidee u hunguriyeyn karaysaa dadka masaakiinta ee dhaawacsan ee dhibaataysan ee dowlad federaala gumaaday iyo maleeshiyan oda caliya ay gumaadeen saddexda magaalo ka yimaadeen jabuuti eritrea iyo etoobiya oo dowladda federaalka wadata iyaku waxba iskama celiyaano dadka soomaalida waan barno marka la qaraaco way ooyaan sa ilmo mongoola jira ilmaha mongoolka trisomivanta intusan qudhararbaaxo hadho markaareeta isku oysiya oda caligu waa sidaa weligood taariikh ay iskaga celiyeen wax ma jiro taariikhi wax iskaga celiyeen haba yaraatee ma jiro jabuuti baan ogeyn faransiis baa la socday shanbaha dhulka loogu xidhay halkan baad ogeydeen dowladdii federaalka iyo ahmaar marka walaalaayo isla yaabo dadkiina lacagaha annaka nagu soo hagaajiya annakaa dadkiina gaarsiineyna annakaanina daawasiineyna wax adoo pruufa qurbaha wala joogtiin saddex bay u kala baxaan saddex qeybood maa samaysiin in samafala oo dadka agoomaha dadku uga lalaayay ee la gumaaday ee bilaa guryaasha lacagaha ururaysiin saddex maad samaysiin saddex baarti ama saddex meelood hal may teekarayso dadka may teegarayaan ama dadka iyaku intay qaadaan lacago may usoo iibiyaan maxaana idhaahaa lacagaan ururaysiin guryaal maad u dhistiin barna may qaado oo lacagta ay ururiyaan oo ugu iibiyaan qalab yurubta oo quraad ha u iibiyo dadka qalab dadka masaakiinta ciisa qalab ay isku daafacaan annaka noor america joognana agoomaha iyo dadka dhakhtarada ku jira aan ka warhayno saa ma isku qaybisiin inta afar qof inta guryaasha loo qaraaco lacagaha laga qaato la cuno waa ceeb weyjaan adigoo weli canada jooga adigoo weli yurub jooga inaad dadka masaakiinta lacagta ku cunto waa ceeb ilaahayna adiga hadday kaa goonin ciyaalkaagay ka goonaanaysa waa wax kugu maqan waa wax shaksiyan kugu maqan gabadh baa sheegaysa inay $100 soo dirtay oo joogta beljiga walaalayaal saa ula socda aan kasii socdo dhinaca taa aan kaga baxo oda caliguna waa ninka arkaya etoobiyana sidaad ogsoontihiin waxay bilaabeen inay yidhaahin ololihii baan bilaabaynaa iyo votkii baan bilaabaynaa gobolka city iyo soomaalida kale wuxuu ku mahadsan yahay halgamaaga ruuxiga halgamaa aadan allaale iyo odayaasha kale soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobollada soomaalida siiba jigjigi iyo eriyada kasoo jeedo dhan way diideen votkii way qadaceen way diideen ma dadka iyagoo la gumaadayo ma dhiigga ummadda soomaaliyeed oo la xasuuqay oo meedadkooga weli la aasin ee yaallaan dariiqada ayaan annaku olola galaynaa ma galayna olola yidhaah way diideen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin halgamaaga ruuxigaana waxaan doonaynaa isagoo inuu ka qayb galo dadkan googoosiga dowladda federaalka canfartu af quraata iyo gobolka city ee ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ninkan la yidhaaho mustafa cagjar war soomaaliba madaxweyne u tahay sida aadan allaale bilaa damiirka iyo ninka la yidhaaho ibraahim oo kusoo amray saddex rago axmaara oo yiman rightka ka socda iyuu yidhi orod gobolka city tago mucaaradka la hadla oo ka dhaa voodka soo gala haddaad dhegaysatiin aadan allaalay waad ka dhegaysan karaysiin saddexdii rag yiman rightka ka yidhaaheen dadkii soomaaliyeed uu halgamaaga ruuxiga aadan allaale ugu horeeyo war dadka iyagiibaa la gumaaday oo la xasuuqay meedadka iyagiibaa yaalla dariiqada ee dowladda federaalku xasuuqday kuwaa wax maa ka qabatiin haddaad human rights sheegaysiin laba xamashiya marka la dilana waad oydiin adduunkao dhan baad tiqaylaysiin waayaad uga sheeg ma ogeyn waxaan samaynaynaa waan ku noqona war waxaa ma jiray ka yidhaan munaafiqadiinna waan baranay waxaa ma jiro ee iska socda haltaa ku ciise leeyahay amba soomaali leedahayna lama qaadanayo shicibkana waxaan farayaa dadka jooga ayshaxa hadhagaala jooga shiniila jooga war xadiidka kaba saaraba xadiidka ka saaraba xadiidka video aad soo duubina iska daay doqonnimadan waa maa xadiid baa yar joogsanaysiin baalbaa furaysiin video baa iska soo duubaysiin what's wrong with you guys intaaba qaadiin xadiidka markaad goysiin aad ka saartiin biraha qaadiine dixda dixda ku aasa biraha markaad dixda ku aastiin video soo duuba xadiidka gaan axmaarka niimaadana isdaafaca
أحمر كني ما دنيس دافع واد أكسون تأنه وان أكسون عفر أبو ذي لا ذهين يدل كم كوكا دني واقع شركي اللي جوجرو شركي اللي جوجرو هواش بشاجة يعني دولة الفدرال عفر ويقادن كرويدان بوضع على الدول كان هو بانسيني لعق بانسين إكيمو بانسينين دتك عيسان وقطع دان شعبك كما قادنا ياندي ولا سيطانا نك عيسى سوماليد وانين لنول بحل بحلنا ولا سكا عبيا والله وبالله وطلّه إلهي الدون كني كني قاضي يان كو دارنيا ودا علي عيسى كأدي ودا علي مركن نقطة عيسى كأدي وليقو تاريخ دو واسدا وحز بدي لمجرو نحز بدي لمجرو أمريكا ولا لا لسكت هاي دقن مدن وبالوضدك وجوه بكي أم بحديث كفري أو إرر أو ما هاي هادين هدق قال أي شيء شنو له هول هول أو دول كايودا ما إيسا أو حديث ذاك سعر ولا لا يا إتوبيا إني وحبه وسومر ور إتوبيا ككاول والبدن أيضا وحبه ما قالوا هذي رجيهين الدولة هاي دجال سعد السنة ولا جات كان لا يتكرر ورني كان ماشي وحبه كمان إني كان قطجا أفكار قرمولة سومالي ذو نعبي هاي سومالي ذو والله وبالله وروح كنا عبي مجرم دتك إسقى وح كده جي وفرها الله جل تكرهي تكرهي ند ورق سيدنا تكرهه ورق لجل هني جوميسنو دول كنا قادة نسيد عيسى ويكده قال تمام إنك كان سومالي ذا هدية كده ديسين وبكده ديسين ما شاء الله هدية كده ديسين سومالي أودن يعني قرب جوكت هاد كبقيسي مركا كع شعب عيسى ستي بلو بين كعان ور حديد كبصاره غارياش دي كده مريه دا غارياش دي كده مريه غوبا حقا سدو صوبا غارياش غوبا والله وبالله ود عليكو ارضي يا فدرال كو كا ارضيان ماشي وي كبخيان ود علينا waxay dadkan u geysteen waa laga jaray dadkan عيسى waxay ku sameeyeen wax loo caafinayo ma kuwa tujuriyo waa laga jaray kuwa jooga kilinka Ethiopia oo kulka Ethiopia jooga iyo lala xisaabtamay waxaan wax u ciise ku deynay ma anigu ka awu ka awu waansan qana waxaan wax lagu deynay ma adiga dhageysan wada cali ku seexo ku soo kac taa tu ka darnay nimad doonto taa ciise u geysatay tu ka darnay nimad doonto ay pouray don pour don adiyan marka walaal waxaan doonayaa inaan ni sheego in aan taa ka soo gabagabeynaa sida ay soo tiin Djibouti xaaladii Djibouti taagnay ciidamadii dalka siiba gaar ahaan intii ciise iya kolba la soo gumaadaya saddex sano horteed waxaan ni sheegaynaa wixii sargaal saro ciise aba inay dawladdu ka dhigtay retreat ina la galiyay emi ko fursada journal zakariye oo journalka ciidanka odagii daahiro iyo adjuan looga dhigay afrigaha odagii daahiro iyo adjuan looga dhigay afrigaha kadibna lix bilood ila markuu zakariye shaqeeyo in lix bilood gaarisa odaga wada caliga afriga lagu bedelaya odaga wada caliga afriga lagu bedelaya aw subag leh odagii subag leh la oran jiray jurnalka ruuxiga subag leh halkuu maray odagii subag leh halkuu maray halkuu tagay subag leh inta la iska dheereeyay iyaa la keenay odaga daahiro lix bilood markuu zakariye shaqeeyo xilka laga qaadaya jurnalka cusub ee ciidanka militaryga waxa laga dhigaya daahiro ka gendarmerie gana nikolo afar ya la saaraya in dugsiya ku xigay lama rabo in dugsiya khadra habeeso waxay ku tala gashay meesha ayir ciisaayna looga qaado iyadoo kaashanaysa Ismaaciil Umar Kelle odaga daahiro waa kan waana tusaya waa oday aad u qadaysan ciisaha naceb oda caligu waa iskuula aqli walaalayaan wallahi u billah inagu been baad iga moodisiin oda caligu waa iskuula aqli ka Djibouti ku dhashaan ilbixino iyo ka jooga Samara waa same mentality dadkan waa dad cawaan dadkan dad diin islaam haysta ma uba fiirsadaba inta qurbaani la joogto waa dad aad Soomaalida u naceb waa dad u qadaysan walaalayaal waa kan odagan baa la rabaa in lagu bedelo odagii Zakariye ee Bladamirka ahaa waa kan odaga wuxuu ciise habeeratay kan naceb yahay ma jiro way waxa laga kursareysiyay laba rag baa laga kursareysiyay ciise odaga subagla la yiraahdo iyo odag kale Sacad Muuse ciise ayaa laga kursareysiyay isagu ku hooseeyay hadda wala buutsi waxa laga dhigay jurnal adjuanga ciidanka jurnal adjuanga laga dhigay ciidanka waa kan waxa koor waxa wajahan isagu daahiro chef d'état major de la défense ya laga dhigay barawada subag la halku maray Soomaaliya loo dirmiya
oo la iska dheereynaya. Kuwa daciifa jiro mar waliba ka fikira qabiil, qabiil baa la iskaga dheereeyay. Waa kan sabab leh, waa kan odaga sabab leh. Sabag la xukuma re, sabag la zikriye ku xigee jarnaal sabag leh, lama rabo day sabag leh. We don't need sabag leh, lama baahan isaga. Daahiro baa laga dhigay ayar ayar baarlamaankii Jabuuti oda Cali baa haysta, ra'iisul wasaari oda Cali baa haysta, maxaa na idhaahaa wasiirka arrimaha dibadda waa oda Cali, oda Cali u fiirsada walaalayaal. Ciidanka oda Cali baa laga dhigayaa. Hadda dad intaa lego population oo aan far hadday imato one vote amba one month inay yeeshaan baa ugu badan, wallaahi waxa ugu badan inay yeeshaan afar maxaad xildhibaan iyo labo wasiir amba saddex wasiir inay yeeshaan haddii vote yimaado. Dadka ayaad arkaysiin laba magaalay ka degeen uu kiito juura meel kale dalka kama degano. Iyaka waa loo ogolyahay inay hub geeyaan meesha kilinka xisaa, sida kale hub looma ogolo. Bes waxay ka baqayaan maa taqaaneen, bal qofka markuu diintii ka tago, ilaahay cabsidiisa ka tago, islaan yar oo qabiila gaaja ka keentay oo diin islaam haysan ba, waa islaantu madaxweyne oo qabo dalka Jabuuti, wallaahi uu billaahi ninka arka khadra xayidoo miskiid galaysoo tukanaysa sida caashe boqor, ninka arka life dambe ma soo fadhiisano, ilaahay waa igu ogyahay. Hadda waxaan leeyahay hadalkayga, dhigiina fure qalbigiina xidhanhe, dhigiina wadkana qalbigiina fura, ninka arka islaanta madaxweynaha marwada tiraahiin iyadoo miskiid galaysoo tukanaysa, xataa video iska soo duubto, dib dambe life uma soo fadhiisano. Mar horean sidaa yidhi moogsoontii miskiid bay furtaan nacam uma maxay baa la odhanayay nebi maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam dumarkiisii loogu magacaabay gaadhigunbay kasoo dhaadhacday waxaa lagu yar eegoon maxaa kaamerada lagu yar qabtay daseed. Marka hurdada ka kaca ciiso walaalayaal, sidaa ula socda Jabuuti xaaladeegu waa sidaa. Waxaan doonayaa inaan tuso isuga sidaad ogsoontihiin, nin walaalkeenu halgamaya Suldaan Axmed TV. Suldaan waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal walaalahooga Jabuuti ama dadka ciise lagu maadayo ka hadlaya Soomaalinimo, ugala hadlaya Soomaalinimo ugu heelinaya. Ninkan waa nin walaalkeenu Soomaali u hawiya, waa halgamaar ruuxiyo Soomaaliyeed, waa nin dadkeena taageera, waa nin xataa odayaashii hawiye ee joogay koonfurta ku baraarujiyay dadkooga lagu maaday ee Soomaaliyeed inay u hadlaan, waa ninkii ku baraarujiyay Sakhraan TV Sadok Sontin Xasan Sheer iyo kii kale Sakhraanka ahaa ee Sahan TV lahaan jiray, ma taqaanin, ma doonay xataa wejigooga inaan natuso. Sahan TV lahaan jiray oo Cabdiraxmaan Bashiir uu sameeyey, ninka koorbo la yidhaah koorin jiray, anuma maasanka macaaya karaye, dadku sheekh bay haystaan, adigu inukuma maasanka caaya. Ninkan intay la hadleen ay waceen bay ka yidhaan siyaasadda iskaga baxa Jabuuti waxaa tirahaa Ismaaciil Cumar Gille ayaa ka dambeeya. Hadda waa la siinayaa waa cotton euro amba 60 euro amba 80 euro oo la siiyay khamri ku iibsadaan iyo tolkood ku iibinayaan. Waa cotton dollar, $60, $80 oo khamriga iyo tolkood ku iibinayaan. Qarbaciisa maxaa kaa galabay kuleen war walaalahayo Sakhraan TV waan ogsoonahay waa dad liita. Mar waliba ciisuu dhibaataysan yahay way dhex ordaan, haddaa lacagaa la uruna guryaasha dumarka iyo kaagu tega waxa noocaay lacagahana way ka cunaan, markuu ciisuu barwaaqan yihiinna way basaasaan. War markaa dadkan ciise waxaan faraya war Sakhraan TV waxa noocaaye ciisaa dhex orday kuwaniyo Cabdiraxmaan Bashiir iyo waxa qashinka war walaalahayo dadka ka qabta. Nadhu waxaad oranaysay nabadiid baa wax yidhi, dad isku kalsoon ma tiine, adiga si kastaa layacaya uma joojiya, waxaan yahay baa qabanaya. Marka waxaan qashinka ee dadka masaakiinta ee ciisaha dhex orday dadkoogii oo lagu maaday nin walaalkoodu Soomaaliyeed oo u ficiltana intay wacaan ka yidhaahin waxaa tiraa Ismaaciil Cumar Gille ayaa ka dambeeya. Telefoon baa Jabuuti ninkan lagu waalay, annaguma isla hadalnaa maalin iyo dharaar. Aqooyaanka ummadda Soomaaliyeedna way isla hadlaan, aqooyaan Maxamed Awaale way isla hadlaan. Marka walaalayaal waxaan ifarayaa dadka ciisay daawanay war labadaa Sakhraan ee jiib maxay iminka la baxay Sakhraan TV war dadka ka qabta, balna casnimo tolkoodoo lagu maaday oo la xasuuqay inan yaroo oda Caliya
lixdan dollar iyo sideetan dollar uu siiyo inay dadkooda ku caayaan. War dee shaqo taga, maxaa guryaasha ka fadhidin? Iminkiiyo dumarkiibaa isku ekaade, raggu shaqaystaa shaqo taga, wuxuugiina cuna. Weli kani xasan dameer, xasan dameer kaad ogsoontihiin saylac lugu haystay ninkii la odhanay mahad, ninkii la odhanay mahad abin, waa ninkii qowracay walaalayaal, waa ninkii qowracay ee taswiirtiisa iyo qoraalku u qoray dowladda Norway anigu soo dhigay nabad D TV, anaa soo dhigay mahad oo xataa ka baqayay inuu sheego, anaa sheegay. Anakii aqoon Maxamed Awale waa ninka cadowtinimo, nin walaalkii la gaaray saylac lugu haystay dowlad dhan inuu waraaqadu qoruuro waa basaas, oo inan yar buu kubsaday. Dadka un bay ka yidhaan waa basaase, iyakaaba basaasi inuu shaqeeya, qof waliba waa basaas bay ku odhanayan. Sakhraan TV way ku khafiifeen Ismaaciil Cumar gelina, qof waliba noo cuguleyn waa basaas. Hadda real basaaskuna waa labada, waa labada fatal. War life-ka waxaa lasoo gala sideedoo kale, haddaa balwad baleed oo sakhraan tahay ummadda waxaa lasoo arujoogsadaa adigoo shaqo kasoo baxay amba adigoo hurdo kasoo kaco fresh ya dadka wax loo sheegay adigoo sakhraansan lama soo galo TV-yaasha. Warnio sakhaariinta ayaad arkaysiin inaad Real Ciiso dadka ka qabta. Ninkaana halgamaan ruuxiya weyjaan, annagu haddii aanay nabad D TV Allaha ku sharfiyo Suldaan, Suldaanka ummadda Soomaaliyeed Suldaan Axmed, annagu haddaan nahay halgamaayaashii ruuxiga ee beesha Ciise, walaal raalli hawa qulana. We apologize, waxa waa sakhaarin. Dad Ciisu ay dhegaystaanna maaha wax dhegaysta muujan Sakhraan TV. Ani xalay waxa ii soo diray nin baa ii soo diro waan yaabayba Sakhraan TV. Marka walaalayaal, Sakhraan TV haddii aad ummadda ka joogsan weydiin waxaan soo dhigaynaa wax fara badan. Alla idaanta niga qaadi orod shaqaysta dad masaakiin oo la gumaado Ciiso miidka iyagiiba ayaa la maxay ahaydeen dariiqada shaqsi walaalo Soomaaliyeed inaad wacdiin oo ka tirayn waxaa tirayn Ismaaciil Cumar Geela ka dambe fataaliin Ismaaciil Cumar Geela u shaqeeya waa inaga. Marka afkiina ka haysta ummadda. Aad iyo aad walaalayaal, waa nabad D TV, waa ka barnaamijkaygii intaa buu ahaa. Aan ku soo gabagabeeyay wixii doonaya inuu barnaamijkayga ka soo qayb galo. Video baan xataa ku soo qaban karayaa Facebook-ga. Soo hadlo, waan isugayaa. Soo hadlo qofkii doonaya inaan soo qabto waan soo qaban karayaa. Qofkii doonaya inaan soo qabto waan soo qaban karayaa walaalayaal, soo hadlo. Mar walibana waxaa la socotiin, aan doonaya inaad la socotiin saddexdeeda Facebook baan kasoo gali karay hadday xaaladdu jiq noqoto. Haddaan nabad D TV kasoo geli waayo kanaad iminkayga daawanaysiin maan kasoo galay. Cadaaladiid waa nabadiid anigaa leh, nabadiid Cumar Facebookgana anigaa leh, nabad D TV-na anigaa leh. Saddexdaa mar waliba iga sugaa. Marmar waxaa jira canfar sidaad ogsoontihiin afkana way ka dagaaltamayaan, gaaladiina way ku dul ooyayaan. Annaka nabad D TV-na kii haneenka shaqeeyana waan la shaqeynaynaa, kii subaxda shaqeeyana waan la shaqeynaynaa, kii gaal ku ooyayna waan la ooyaynaa, kii gaal ku ooyayna lama ooyayno. Marka walaalayaal, saddexdaa Facebook iga soo hadla. Walaalayaal, qofkii doonaya barnaamijka inuu kasoo qayb galo waa soo qabanaya, waa igu ballan. Aqooya qofkii doonaya waa diyaar, waa la soo qabanaya, videoba xataa lagu soo qabanaya. Aadi aad dadkana waxaan faraynaa walaalayaal, lacagaha diraysiin qofka u diraysiin ka fiirsada. Dadkeenni waxba ma gaadhin, dadkeenni waxba ma gaadhin, dadkeenni waxba ma haystaan. Dhakhtarradaabay ku jiraan, way dhibaataysan yihiin. Walaalahayow, maaha shaqsiyaan in aanay jeclaatid, maaha aniga shaqsiyaan inay jeclaatid. Haddaad innacabta aniga iska keen nacbow, anaaba ku jeclaynba. Ma dadkaagu jadid waxa weyjaan, dadkaaga caawi, dadkaaga masaakiinta la gumaaday Ciise caawi. Waa raggan waraabayaashaana, adduunku waa farcisho. Ina kulli nafsin daa'iqat almowt, naf waliba adduunkan ilaahay keenay geeri bay dhadhaminaysaa. Waxaan maanta adduunka ee basiidka ee lacaga masaakiinad cunaysid baritoole ilaahay uu kaala xisaabtamaya. Lacagta waa lagaala xisaabtami dadka masaakiinta ka cunaysa. Ammaanana cir iyo dhul baa diiday, ammaano cir iyo dhul baa diiday, ammaano cir iyo dhul baa. Bal aqooyaan aqooyaan ummadda Soomaali, kusoo aqooyaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Nabadid oo maadsantahay, waxaan rabaa inaan horta aad shacabkeenna aan xasuusiyo iyo shacabka Soomaaliya dhammaan. Sax, horta meeshani dowladda
dula isku sheegay Itoobiya, dowladdana falcaaridka haddii turaarta way socotay. صح sheekadii iminka Balaboriya in lagu mashquuliyo ayna leeyahay meesha waxaa jira election baa sameynanaya, doorashooyin baa la sameynaya, baleeg waxa dhulkii Itoobiya oo dhan baa baabacsan. Xagga baa maaragtay ay weerar ay soo qaadeen odacaligii oo waxa lagu leeyahay waxa weli ay ku jiraan raggii yaa lagu hareereysan yahay. Marka eeg dowladda ay dhacday iyo shacabku waxa leeyahay horta shacabka wareerka iyo beenta ka daayaan, waxaa loo baahan yahay hadday rabaan inay dadkani ay dadkooga difaacaan, inay iminka ay dadkooga ay kiciyaan, ay ishubeeyaan, shacabkooga ilaaliyaan, ay nimankana kaqabtaan, hadday kasoo bixi waayaanna meeshaba ay ugu dhammeeyaan. Waynahayn, waqti baa laga iibsanayaa, waqtigu waa muhiim wey. Maalimihii u horreystay ay dadka beenta u sheegay inay lahaayeen maya dhufays bay ku jiraan oo dhufays xoog leh qoteen oo beri baa galaynaa oo saha dambaan galayna, maalintaaba anigu waan fahmay, waa anigii codka soo duubay shacabka la hadlay oo kar wal meesha waxbaa ku jira. Iminka ninkii sawirka atustay waxa la yidhahdaa Maxamed Shaale Isaaq baa la yidhahdaa, injirle Maxamed Shaale Isaaq, injineer bis u yeedha waa injirle waa rutaada. Ninkaasi wuxuu u fadhiyaa xisbiga PP la yidhaha uu sameystaabiya. Ninka shirkii hawaash markii lagu jira xitaa markay raggii kale ay ka baxeen ee lagu kala kacay isaga waa la hadhay. Waxaa iminka munaafaqada loo soo dhiibaya isaga iyo ina cagjarba ina shide ka axmed shide la yidhaha wasiirka baa ratay finance-ka iminka waxba uma yaalla meeshu meel baran buu dhex fadhiyaa. Haddeeto Itoobiya way kala tegaysaa, dadkan hadda caqal u galay waqtiga maanta inay isdiyaariyaan baydo shacabka xitaa jaabado loo dhiso, jaabado ogid loo dhiso oo ayna nabti xitaa dib loo soo celiyay jaabad citation, jaabadii citi dib loo soo celiyay. Waayo haddii iminka ay isdiyaarin waayaan beritoole beritoole gabgabay ku dhaqanaysa iminkada, anu waxaa la yaabanayay horta caqligan ah ilaa iminka waddanka Itoobiya uu sidaa iyo u kala daadanaya haddee xitaa CNNT ba ayaa artikala ka qortay New York Times baa qoray oo meesha waa lagu kala tegay bay leeyihin. Iyagii dalka dhex joogaa fahmaynba sidee ragga wax loo faasiya in cagjariyo wadadkiina shacab kara in iyagu sugaan maa iyagu inay kacaan baa loo baahan loo banaamax. Teeda labaad waa rutaada, waa horta wax laga naxo weeye dhalinyartii meesha kusoo dhaawacatay ee cadowga soo weeraray Xabashi iyo oo 14 la dagaalamay iyagii oo soo dhaawacan iyo dhakhtarkii iyo dhex jiifaan waxaa lagu leeyahay waxaad darxumaad meesha ku dishay raashid ma haystaan. Xitaa waxaa laga leeyahay lagu leeyahay duweyinka baarata weynaad soo iibsatiin ama soo gadatiin. Oo wasiirku muxuu qabanayaa aqooyan? Wasiirka meesha waa nin ciise, wasiirkan muxuu yahay? Waxaa shaqadooda baa dadkani waa dad laga dhaadhiciyey siyaasi khatara, markaa dadkaaga ka baxsatid waa inaad dadkaaga ka dhuubataa, waa inaad dadkaaga been u sheegtaa. Marka siyaasi waxaad tahay eesh calaayo, waa waxaad noqonaysaa nin kibriib, aad noqonaysaa baa laga leeyay. Gogoy dadkani waa dad maaragtay waa siyaasada fikradaha in laga dhaadhiciyo shacabkaaga ka dhuubo aan lagu raadiyo ilaa waxba lagaama qaadayo ilaa waxa loogu talagalayaa siyaasiga shacabka in la kala saaro si loo kala saaro. Maxay kaa qaadeen baa laga leeyay meesha meegaa ku keen kol hadday kusoo magacaabeenna waxba kaa maqan, because dowladihii baa raba systemka loo dhigay meesha ah dowladduna shicibka ku xidha, wasiir shicibkiisa ku xidha ama xildhibaan shicibkiisa ku xidha lama rabo, waa leeriya hadii lagu arko. Laakiin wuxuu la garanayay shacabkiisa hadduu taageersay shacabkiisa iga taageerayo weliba shacabka city shacabkaasoo doortay shacabka ida hala loo qaado odayadii iyo ogaaskiiba ku duceeyay markaasa layidhi liiskiiba loo gudbiyay sidaaba wax ku noqdeen. Ninkani dhakhtar buu ahaa, dhakhtarkaa idin buu haysanayay
ويجي غروب الغرابة نقول لك اختارها يبقى كلامه باركبه واو بركة تذكر حدي إمي كأنبار تي لجار ويا لجور هاي ويا ولي بخسر ست كاي ويا أي يقول لها اللي ويرى حتى الشعب الصومالي جي جي تقري إلى الله سعسيان اللي يرتل ورخور هاي اللي يلوب هاي صح إلى يقول وتقال أي حدي حقا حتى لقري إلى نخترض الله كير درنا درنا إلا كير إلا يقع ويقع كور هاي لي صح أليس دمر كان وتجي لها مركها يركسوا بيني لها إيمي كان حبا ونحطي ما تبدا إيمي صح جيجيها بيك وانا وقبوه بني صح وانا حبوري نامي كلي صح وانا رجل وانا وانا رجل صور رضا وي أركي مارو مارين وانتوس وانتوس مركي وان ما شاء الله مركي وحان أدوري يا إيران أدي بيروس ونغضو عري كان إيمي كان أتشيغي شيء إيه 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 ciidan ka jabuuti ee imika dahiro waa imika la magacaabay waa nacab waa kuxuba sikiriy ku xiga ku xigiisu waxay tahay sikiriya socday jeral subagle jeral subagle iyo ka sareey isku dhawiba jeral subagle 77-ki isagoo saddexla kabqana ya soomaaliya soomaali laga ya soomaali uu ka yimid la baalaysiin waye faransiiska iska ilaali leeyay ilaahay mi kara iska ilaalinaya ciidanka Soomaaliya ka imi jiray oo wariiba lagu soo toobay jeer lagu soo toobay jeer roosh sax aadid barta khubara waa oo bartay ay roosh lagu soo toobay sax faransiisku barabaan khadraabeysa la barabto sax because ina keyga rabta meesha ina u diyaariso amba kuwa cafara meesha u dhiib rag dadka waxaad u sheegayna maantahan baatar waxa jiraa inay arkaan waxan waxay imi kala bilaabay ba 2004 markaa tagay markuu guurashay jibuuti ku dhacday naani sabab kibay ugu dambeeyay waxaan arkay dikadii dilo walaa wadanka waa joogta kulkay war muumbad ay muumbad fiirsanay haa ciisa oo riix wa xafadan deganaa bay riid ciisa haa ina baas la socday وريد عيسى سوا واحد سوا جتب تبيه شو بقى ريد عيسى بيقول لي ده أخويا ريح حبة دليلة أو حبة كرا لا بقرر هي هو اللي هو بدي ليه ما بقرر يو ور وإنه يقول ما بده بيسوا أحس شكو ما أسك شكى وحنا ركيب بورتي فرح هذا وقال الله قد يصير وقال الله ده ها سيته هذا بلون بحية وهذا ترى ورقد بريال لوس بيجي كوسو كريج جري العصبات. باتر واحد الدور يعني باتر واحد الدور يعني بقى حب الله بعدها يا وضوير بعمود حرب بحاله هو بحواي. أو رج أسوأ الجبل لك هذا بضط في هبلي بارته يا خلته. عمر علم خير. حتى في لك حتى بارته يال كير يال سكول كير لا أفضوبي. محلو أفضوبي يتطلع سيء نلير تاسي أولي ما إذا خفرسيس كود توجري أولي بريه والشعب كمانت إذا حر ما هلا يبهد ما كوي حاجة اللي قوي له كوي محلو قوي بحوى يوضوي مركز تدكو إذا كعب اللي باي عدال صدق ولا صيحضو أولي والبلا إلى أول المحاك هاك العادية بريبا صدق أربع يسن اللي قوي بدل وقور على وقوره جبوت الدحديث والسلام عليكم ورحمة جبوت الدحديث الله قرع والله انت اتكب احنا قويان وحن قوي ديسان ايا داد كان افرسا قويان انكو وحن ارنو نبدي تي في داد كان مساكين تووي قادان داد كي حتى دكتر كو جري تضبادي قف حالة دودو ان غراف كهايد ان بحالة دودو حميد وانكو درني افر بانكو قولي سنين لغا سارميشا صدح قف بانوها روها لباها قوينا ايو ويلير او دانيرا محمد سيداكو دعدا قرباهنا بلجو نور امريكا سيدان اكسوناي اوتاوا مقالة دادو دقنان جرتي انا كيمدي عقب بدن بدد كلاقو ارريي
waad ogsoonideen wax iska sameyn parking bay yimaadeen xafladay sameyn yurub ta saa si laga qoyaan maxay ku dhacday lacagta inaa la qaado afar oday oo gar cascas oo siiba xeebaha nooga yimiday oo guriga ugaaskaba ka bixin iyo qolooyin dhinaca jooga oo iimaan la oo meesha fadhiya oo 12 ciisaba leh inaa lacagaha lagu hagaajiyo hadhow raggan dhinacan joogana bar cunaan ee yidhaahin ugaas baan u darnay goortu ugaasku lacagta uu rurin jiray bal waxaay wax ka mida bal inaan nooga faalutid baan rabaa qoyaan shan mirir ku socda horta ot waa qura maaha xitaa iminka waxaa la sheegaya faransiiska lacagtiiyurub oo dhan de shacabkii laga guray iyo laga curay wayba cureen baa lagu dhay waxaa horta dad waxaa isjira iska bartay shacabka weliba haweenka inay ku beerjilacsadaan dhibaatooyinka shacabkiina ku dhacay markay arkaan arrimacaynka dadka wanaagsan ee qalbiga jilacsan weliba naxariistaale u badan weliba haweenka laakiin iyagaana waxaa la yaabanah qof shalay ku dhacay maanta ku dhacay weliba iminka waxaa laga leeyahay hayaa la yidhio qaarna waxaa laga leeyahay alaab qadal waxaa ku iibinaynaa qalab baa ku iibin la yidhio alaabtii maaratay ma rabo inaan magaca ku sheegee laakiin naam qalab baa ku iibinaynaa layskaga dhiciyay odacaliga waxaasi waa iska sheega hadday ka daacad tahay ay rabaan inay dadka wax u qabtaan ileeg shacabkii idaa laga soo barakiciyey arbaciisa waa qaxooti waa qof kastaba u garan karaa qof laga soo barakiciyey magaaladuu dagaraa iyagoo marantidii ku soo baxay oo naftoodu lasoo cararay meel ay yimaadi waxay cunaan ma haystaan biyo u yaroo lama hayo meel ay jeebsadaan ma haya dhooqadii roob baa ku dubtahay weliba kuwiiba dadka ka dhaabicinayaan maya lacagta hayaa layidhi waa haystaane oo xaggee ka keenay aad u xaggeed uga keentay maadaa siiya waxay haystaan waxaanaad magacooga ku guraysid sidaad haddana sheegaysid inay ishabeeyaan ay wax maamul fiicanla yimaadi baa loo baahaya ay kala qaybeen ay dadiin inay dee dadka shacabkee barakacay yaan ku gurnay magacooga baadiya biyaan ugu doorayna kuwa idina qudhoodba garanaysaa dhalinyartee meelaha ku dhaawacday iminka dhakhtarada ku darayeysan haddii la iloobayaga beritoona kuwa kale siday u dagaalamayaan ana sidaaba lay darayay buu leeyahay ma weliba isagoo weliba dhaawacan oo sariir jiifa uu ogeyn ubadkiisii iyo xaaskiisii laga soo barakiciyey garbaciis waxay ku sugan yihiin kuwii kale ee cadaynti kasoo jeeday waxay ubadkiisii iyo reerkiisii ku sugan yihiin hadugeynba inay wax cureer yahay kala baa markaa sheekadani si kastaan ula hadalnay dadkan soomaalidu waxay tiraa nin hurda la tuusi kara nin iska idayale lama tuusi karo dadkana waa dad xaaraanta bartay aniga maalin walba ay maaragtay ina gulaal iyo fariin usoo dirayaan meede laga qabta ninkaa naga qabta dadkii buu nagu soo jeedinayaa waan usii sheegaa ani waxaan ka yidhi dadkan anugu ma garanaya baan ka yidhi shakhsiyaadka bcause ani waxaan otau garanaya waa garanaya yurub jeri waa la isgaranaya dad waxaa weliba waxaan iska bartay xaaraantan mar alla marka lacag la uranayo baa la arkaa inta kale ma arkaysa dadka waxa loo uranaya la uranay waxa arkaysa iyagiiba dadka uga soo horeynaya oo facebookiiba uga soo horeynaya xaggaa lagu soo shubo xaggaa maratayaan ma naxayaan haween baa xitaa qaarkood ku jira waxalla waxay dirayaan baa iska yar war xitaa haddaan rabtiin baa ka dhinay inankaa annaguba aan u dirno u dira numberkiisa waa la seenayna laakiin daacaddaada sidii ku horeyto telefoonahu loo dirno la caayo oo weliba afarta loo sheego la yidhaa waa kan numberkiisi maaha ninkaasi alxamdulilah waa nin dhalinyara dadkiisa usoo jeedoo ka dhaxa dadkiisa wixii aad u dhiibto toos u geynayaa laakiin meel kasto meel qofkaa doontaba u geeyo anagu dad baan u geynaa bay kuna noogu xidhan uba geeyo de wixiun hala arko ma hala arko ma garanayo laakiin anu iyaga lama yaabari waxaa la yaabanay dadkan iyaga u diraya lacagta lacagteeda waxaa lagu yidhi iskana ani qushi waan bixiya anigu maaragtay sadaqadii waa beente
sadaqad tuug adarkii sida uu xuranya isagu hadduu marku dhacay mar labaad sida ugu geyri marka sadaqadaad bixisa maxay ta been baas ku sheegaysaa haddaykaadacatay meesha uu marayo lacagta meeshay maraysa gee ilaahayna kuwaas maaratayay qalbigooga jira anu waan la yaabay dad daqarka alka yaabay ilaa imika wallahi waan yaab barahay waxa dad naxayaba baa aad iyo aad aqoon ma dhidhin soo gabagabey bas way waan isii dayday waan salaamayaa I hope maaratay alxamdulilah maanta ku dhaada si waxaad yar maaratay cajisato kalaa tahay waa kusii dayday kusii dayda duu ilaahayna wadaasantaa aqoon.